dumarku waa tiir dhaxaadka ummad kasta oo ku nool dunidan. Soomaaliya haween badan ayaa jira oo shaqooyin kala duwan qabta kuwaas oo kaalin muuqata ku leh nolosha qoysaskooda. marka laga soo tago caalamka intiisa kale Soomaaliya marka la joogo waxa adag haweenku inay noqdaan macallimiin wax ka dhigay iskuulaadka. halkaan iga gadaalayso waa iskuulka hoose dhexe sare ee Walaweyn. waxaa macallimiin ka ah haween tiro badan oo shaqadan macallinimo ku jiray in ka badan 22 sano ama 22 gu. magacaygu waa Nimco Xasan Dhiblaawe. waxaan ka mid ahay macallimiinta ka shaqeeya dugsiga hoose dhexe sare ee Walaweyn. waxa aan ka shaqeynaa muddo dhan 23 sano. waxa aan bilaabay 1997. waxaan ahaa jufcadii ugu dambeysay ee ka baxday 89 ilaa 90. waxa aan wax ka qoraa maadada Soomaaliga iyo suugaanta dugsiga. anigoo magacayga ah Deeqa Axmed Cilmi oo wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare Walaweyn. waxaan u dhigaa ilaa iyo 7 fasal. maadadan dhigana maada xisaab way. dugsi saraan wax u dhigaa eedadkan wax u dhigaa fasal shanaadna xisaab intaba xisaabaan u wada dhigaa. magacaygu waa Maryan Axmed Cabdi Weydow. maadooyin kala dhigaa laakiin shanaadyada iyo lixaadida waxaan u dhigaa cilmi bulsho. afaraad ilaa inta ka hooseysan waxaan u dhigaa xisaab. magacaygu waa Saare Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Saare Caroone. waxaan ka mid ahay macallimiinta ka dhiga iskuulkan dugsi sare. waxaan dhigaa maadada xisaabta oo aan u dhiga fasalada lixaadada iyo toddobaadka. ilaa iyo waxaan dhigaa cilmi bulsho oo ah ayadana afraad oo dugsi hoose iyo saddexaadka. waxa igu kalifay maadaama aan aqoon hore u soo bartay aadna aan u xiiseynayay waxbarashadeeda ayaa waxaan go'aansaday inaan macallimad noqdo. waxaan igu sii dhiirigeliyay waalidkay. waxaan macallin ahay 23 sano. waxay iigu suura gashay qof walba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu siiyay dadaal. maadaama aan damcay inaan macallin noqdo waxaan ku maareeyay in ilmahaygana aysan iga dayacmin aqoontaydina aan sii wato bulshada hawsheedina aan qabto anigoo aad u dadaalaya kala maareyntaas aad ayaan ugu dadaalay sidii aan hawsheeda ugu fulileed ilaa waqtiga xaadirka. way jiraan caqabadahaas markii aan bilaabeynay 1997 oo markii labaad oo dugsiga lagu soo laabta ahaa ayaa waxaan isku daynay in aan abaabul ku sameeyno dugsiga oo aan arday badan keeno. dadweynuhu waxay u fahansanaayeen aruurinta ardaydaas iyo wacyigelinta in ay tahay mid macallinka dantiisa ah oo isagu inuu mushaar uu ku helayo kaliya ay tahay ee kama aysan fakareen in ilmahooda wax loo baraayo. caqabadaas way jirtay. gabadho badan ayaa jiro oo wax bartay oo guryaha fariin nooca u diraysa maxaa baaq u jeedinaysaa? waxaan baaq u dirayaa maadaama ay yihiin dad wax bartay inay aqoontooda bulshada wax ugu qabtaan. ilaa marka wax barato naftaada iyo bulshadaada ayay tahay. marka waxaan leeyahay wax hal la helo kaalintii bulshadu way idinkaga baahan tahay inaad buuxisaan ayaa la rabaa. mideeda kale waxay tahay Soomaali wuxuu ku maahmaadaa farsamadu waa far ku hayn. qofku wuxuu bartay haduuna ku shaqeynin way macnaha way ka baxaysaa booska. waxaa sabab inaan macallin iskuul noqdo maadaama aan intaas oo san wax soo baranay. waxaan dan aan jeclaad aan ardayda Soomaali inaan wax baro. carruurta Soomaali wax baro. ma hadda waa u bartay wax caqabad saas aan la kulmay ilaa waxaan soo shaqeynayay 1980 iyo 6 aan shaqo bilaabay laakiin 10 iyo dhowr sano ayaan baagamudo ahaa. haddana waxaan shaqo bilaabay ilaa 2006 ma 2005 waan u bartay marka ardayda anay waa isnaqaanaa marka qaabka loola dhaqmo. shaqada waxaan bilaabay 2006 ilaa 2007. sababtoo waxaa macallin inaan u noqday igu kaliftay waxay tahay waxbaan soo bartay aniga Soomaa wixii aan igu jira maskaxdayda ku jiray oo aan soo bartay u faafiyo bulshada. gabdhaha wax bartay oo guryaha waxaan u dirayaa inay ayagana ama iskuulo kale ay raadiyaan wax ka baraan dadka carruurta ay wax ka baraan ama aan ka ahaan حتى حافظها حتى كفرتان كسمستان بريفتي حتى كفرتان أفري 8 سنة معلنا واسكو هذا وحواي وقت يا أسمى سامة وقت إلى شقنا وأباهنا أو إلى إنه حواي أنا كان أولادي إنا وحبرتان ربا بلشة الميدان إنا وحبران ربا. Deeqo Axmed Cilmi waxa ay ka mid tahay macallimiinta shaqadan bilaabay 1993 waxay ii sheegtay 27 sano ka hor oo ay shaqadan bilowday
in hadda ay si caadi ah ula qabsatay marka laga soo tagay inay jireen caqabado ay la kulantay bilowgii shaqada iskuulkan. Waxaan weydiiyey dhowr su'aalood oo ku gadaaman geedi socodka howlmaalmeedka shaqadeedan maalinlaha ah. maxaa sabab u ahaa inaad macallin iskuul noqoto adigoo habeen ah? waxaan jeclaystay in aqoontayda aanan guriga la dhex fariisan oo aan bulshada ku nool degmada aan ugu wax dheef uga siiyo oo ardaydii maxay ahayd ama dhalintii degmada ku nooleed aan waxbarashadooda aan uga dhigo waxbarasho oo aqoontayda aan ugu maxay ahayd deeqo. inaad macallin noqotid waxyaabaha kugu dhaliyay hal ilaa noo sheegi kartaa? macallin inaan noqdo waxaa igu dhaliyay maadaama aan ahay qof wax soo baratay haddana ay degmadii ay u baahatay waqtiga maxay ahayd burburka kadib in ciyaalkii ama dhalintii meesha joogtay caruurtii wax ay bartaan anigana aan ahay qof aqoon leh waxaan go'aansaday in aan ka qayb galo macallimiinta wax ka barayso ardaydii ama caruurtii degmada wax barayso in aan ka mid noqdo saasaan jeclaystay. inta iskuulka macallinka ka ahayd shaqada markaa bilaabayso oo kale ma jirtaa wax caqabada oo aad la kulantay? maasha Allah waqtigaas horta waqtigii dawladda burburkeeda kadib waxaan u maleeynaa ciyaalka in ay ahaayeen kuwa aan waxba fahansaneyn sababtoo ah ilaa iyo dhowr sano ay waxay ku soo dhex jireen dagaallo iyo dhibaato ixtiraamka macallinka uu leeyahay waxaas ma aysan fahansaneyn caqabado way jireen caqabadahaasna waxaa ka mid ahaa ardayga in uusan maxay ahayd ku qiimeynaynin oo haddii uu soo daaho oo aad tiraahdo maxaad u soo daahdayna oo banaanka iga istaaga tiraahdo kaama istaaga iskuulka adiga ma iska laha lagu leeyahay haddii marmarka qaarkood adoo sabuurada ku sii jeedo oo 10 qoraysid ama sharxaysid dhagax lagu soo tuuraan haddaad istiraahid ardaygii ciqaab ku sameey ama maxay ahayd la dood haddaad tiraahidna dagaal iyo kuula taagan yahay. hadda sidee way markaa? hadda maasha Allah ardaydii waxay fahmeen in waxbarashadii ay tahay mid macquul ah oo maasha Allah inay tahay fahmeen in macallinka uu ixtiraam ku leeyahay fahmeen oo waalid uu yahay saas cala aawadeed waxa way aad ay noo ixtiraamaan dareenkoodana maxay ahayd mar hadiiba adiga aad hanatid dareenkooda waxa muhiim ah in iyagana ku maxay ahayd ku ixtiraamaan. marka waxa tahay hooyo marka adigoo hooyo ah sidee macallin in noqotay suurtagal ay ku noqotay saasoo ay tahay sidee u kala maareysaa hawsha guriga oo kale iyo tan iskuulka? horta waqtigan shaqada bilaabay caruurtayda way yaryaraayeen waxay ahaayeen ilmo yaryar ah maadaama ilmo yaryar ay ahaayeen waxaa ii joogtay markaas qof shaqaalaha ii joogtay anoo waliba la soo dardaarmaa shaqaalihii qofka shaqaalaha inaan la dardaarmo waxaan rabaa inay caruurtii wax ii bartaan oo iyagana sidoo kale ay ka soo qayb galaan iskuulkii ay wax ay bartaan subaxii dugsiga aan u diro ugu horreynta inaan subaxii alisay soo kaco hawshii markaas aan la boobsiyo qofka shaqaalaha ahaa la soo dardaarmo hawshaydii markaas ka bacdi markaan guriga aan soo dhameystana aan sidii iskuul ku soo aado. waxaa jiro gabdho badan oo adiga oo kale ah oo macallimiin ah maxaa ku dhiirigelinaysaa gabdhahaas ama aad jeclaan lahayd fariin noocee inaad gaarsiisay? gabdhaha macallimiinta waxaan ku dhiirigelin lahay inta badan aniga maadada xisaabtaan dhigaa inta badan gabdhaha xisaabta ma dhigaan oo macallimiinta ah waxaan ku dhiirigelin lahay marka in ay maadada xisaabta scientific ay si fiican ay u doortaan biology chemistry physics xisaab intaba way dhigi karaan aqoon ay u leeyihiin waxay barteen dugsi sare ka baxeen jaamacada qaar ka baxay waxaa jira oo joogan oo wax iyagana macallimiin inay yihiin laga yaabo oo wax dhigaa inay guryahooda joogaan laga yaabo waxaan ku dhiirigelin lahay in ay maadooyinka qaarkood ay maadada scientific ka doortaan aniga taasaan ku dhiirigelin lahay. haweenka macallimiinta ka ah dugsigan ayaa ku soo shaqeeyay marxalado kala duwan oo midba maalinteeda wadata bilowgii shaqadooda ayaa waxay la soo kulmeen caqabado kala gedisan hadda oo shaqadu ay la qabsadeen ayaa waxay u shaqeeyaan si caadi ah oo la mid ah macallimiinta ragga ah ee wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Walaweyn. Mahad Axmed Cali Mahad Sheekay TV-ga caalamiga RTN degmada Walaweyn gobolka Shabeellaha Hoose.